ilaan hadda kor waxay ku dhacday ama ay taageertay qolyaha geygal yiraahdo iyo matqan ay taageertay. Markii la fiiriyay xilliga iyada ehna iyada say sheegtay in ay taageerto waxay tiri waan ku khasbanaa waxaa yeelay waxay ishayeen marka ayda Trump. Haddana maanta waxaynu arkaynaa haddana ay matqana ay wadato mar iyadoo gacanta ku wadato mar iyadoo baaki saarnayso mar iyadoo fiirinayso marba cayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu dhammaan akhyaarta sharafta leh meelka soo joogtaan soo dhawaada bartan waa bartiini waa barti idinka jeclaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin maanta si weyn baraha bulshada u haysato, taasi oo ah Ilhan Cumar, gabadhii Soomaaliyeed ee sanadka inoo fadhiday Maraykanka aan ku faaneynay, hadday noqoto dhan muslimnimo dhan soomaalinimo wuxuu dhanbo in aan aragnay maanta baraha bulshada iyadoo mataqanay ay haysato oo maxaa kolkorinayso la ciyaarayso xambaarayso. Marka arrimahaasaan doonaa insha allah inaan wixii nagala gudboon dhaqankeena soomaalida iyo kii diinteenaba wixii ay ka oran lahaayeen inaan ka dhahno, balse haddaa ku cusub jaanalka subscribe like share intaba inoo saar waa inoo muhiim. Ilhan Cumar waxaan ogeyn ama aan wada ognahay gabadhii u horreysay oo soomaali ah ama qofka u horreeyay soomaali ah oo haddana mataqanay baarlamaanka dalka Maraykanka soo galo markii dambena sanadka u wareegtay iyo mataqanay ahayd taariikh adag bay mataqanay ahayd marka iyada ah oo maxaa soomaalida meel kasta ay joogeen dar iyo dibadba aan loo kala harin sidii mataqanay gabadhaasi ay ku soo bixin lahayd. Markii dambe sanadka gashayna wixii mataqanay kadib dacayna waan ogeyn waa kii mataqanay yarkii Soomaaliga isqabeen ay wada joogeen ay mataqanay kala tageen kadibna mataqanay ay guursateen nin kale oo isna mataqanay dalkaasi mataqanay u dhashay oo cadaanay. Intiiba Soomaali kuma aysan caybeynin, laakiinse ceebtu maanta waxay timid markaan aragnay gabadhii inoo mataleysay dhanka soomaalinimada, inoo mataleysay dhankii dhaqanka, inoo mataleysay dhankii qeyb dhanka diinta oo markaasna ku faanaysay Falastiin difaacaysay, inaan aragnay maanta iyadoo mataqanay ay haysato oo mataqanay meel kasta la wareejinayo. Marka ayga diinta Islaamka maxay ka qabtaa dhaqankeenana muxuu ka yiri, taas way mid isweydiinta mudan. Waxaan wada ognahay ayga diinteennu waxay tiri diinteenna nafaraysaa haddii weelku afka uu geliyo in todoba jeer in la dhaqo, weli marka todobaad in cara lagu dhaqo. Xigmadda loola jeedayna waxay dhaheen markii hadda dib lagu ogaaday dhakhaatiirtu in eyga afkiisa bakteriya aan dhimanaynin in ay ku jirto, taasina caafimaadkeenna uma taqanay u fiican yahay. Subanahenana uu horay uga digay oo uu u yiri haliska ilaaliyo, haliska dhaqo. Laakiinse eyga saan wada ognahayba amaaba aan ka warqabno waxtar badan buu mataqanayu inuu leeyahay, haddana waxtar badan yuu inuu leeyahay oo ah in uu beeraha ilaaliyo, inuu adiga laftaada ku ilaaliyo security ahaan iyo wixii lamid ah. Beeraha lagu ilaashan jiray, xoolaha la raacsan jiray, inta buu qaban jiray. Laakiinse dad waxaa arkaysaa intii mid aan ahayn uu isticmaalayo oo ah inuu guri kula joogo, kula ciyaaro, weelashii afka geliyo, aan la dhaqin, asagii mataqana maanta isku marmarayso hadhow si u tukan marka jirkaagi meel kasta uu taabtay si u dhaqi marka isweydiinta mudan wey. Xataa markii xoolaha la raacinayo waa in uu saxoolaha taaban, aanu saxoolaha taaban. Mid kale nijaasada ayaga korkiisa kormaha waa afka bakteriyadiisa afka kor wey. Marka Soomaalidu maanta waxay hadal hayaan ama la isweydiinayaa ta gabadhii dhibka aartay laga soo maray iyada lafteeda mataqana ku faanaysay inantay khamaar xeerta gabadhii ugu horreysay ee khamaar ee la gashay sanadka iyo mataqana ay ahayd iyadii gabadh Falastiin ah waan wada ogeyn. Dhaqankeena Soomaali hadii la dhahana tii qof ay wato lama arki jirin, hadii la arkana waa wax qariib ee mataqana ayuu ahaa ama qofkaas waxa la jir waa gaal ama gaal buu la shaqeeyay wax lamid ah ee Soomaalida mataqana ayaa dhaxda. Laakiin taasi ma aha oo ayga waxtar badan mataqana ayuu leeyahay. Hala hada waxaa fiican qofku haddii siisa mataqana ay u hayo jago ee mataleyso diintiisa, waxaa fiican wixii ka hor imaanayo inuu iska daayo. Ilaan hadda kor waxay ku dhacday ama ay taageertay qolyaha geygal yiraahdo iyo mataqana ay taageertay. Markii la fiiriyay xilliga iyada ehna iyada say sheegtay in ay taageerto waxay tiri waan ku khasbanaa waxaa yeelay waxay ishayeen marka ayda Trump dagaal baa ka dhexay
وكي مركز متقنا سلفس كو عاي جري ما خا تويتر كان هاي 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 هيام لكن كمسلم اهان ما فينين كمسلم اهان ما فينين ارين اد متقنا وحن بي متقنا هيد ان متقو ملود اه متقنا ان اد ما ها اتاغرتو هذا ما انت وحين اركينا هذانا اي متقنا اي ودوتو مريضو غانت كودوتو مريضو باش سارنيسو mariido fiirneeso marba ayn ayge hadii uu yahay security adiga ma taqaanay aad leedahay oo ku ilaalinayo tabay inuu xariirisi iyo banaankiisa ku ekaado ee ma ahan in ma taqaan aad korka aad saarsaarto oo adiga ma taqaanay aad wadato oo ay kulkuliso waxayso ma fiicno Soomaalidu markii arintaas la arkay way faafiyeen dadkii dhan neegasto wal isku diri meel kasta oo leeyahay marka la isku dirayo ma aha muxuu aha naceeb goor la naceeb yahay ma aha ee kaliya waxa weey qofka markii uu xil u hayo xilka asaga wuxuu ka turjumaya dadka iyaga ah ee ka dhalatay ee xilkaasina aad u hayso inkastoo aad u hayso dadka reer Minnesota inkastoo xilkaas aad u hayso dadka reer Minnesota aad u hayso cadaan iyo madow iyo Soomaali hadana dadka sida gaarka ah ku taageeray oo muxuu aha kugu bixiyay juhdi aad u weyn waxay ahaayeen muslimiinta haya marka muslimiinta dhaqankoodi qofka ruuha ah ee madaxda ah inuu ilaaliyo madqaan loo baahan yahay laakiin waxaan dareemayna in ilhan aan ka dareemayno xogaa in madqaanay ay ka sii badbadinayso ama ay u dhawaanayso dhanka madqaanay ee galbeedka iyadoo weyn bay tagtay qof hadda madqaanay hadda la dhigi karo ma ahan iyadoo yar oo hadda sanad ibaaki jiray la taagtay meeshaas la qabsatay ma ah waa gabadha cod karka ah waxa aad ku hadlayso waa gabadhaas Trump ka ohisay wey meel uu galo wey iyadoo marka ayda mucaarad ku ahayd oo xisbi dimuqraadi ma taanay ahayd isagana uu republicanka uu lahaa uu heystay iyo ma taan meel ka galo wey intaas oo jeer ma taanay la dir gaar ka badbaad waa looga oo loo hanjabay marka wixii ay u jabeysay ee u rafaasayd waxa ay u sameeyaysay waxay ahayd uun difaaca Soomaalimada difaaca Islaamka ah ma hadda ku asa la oraa ku baxa marka iyadoo TA jirta maanta marka waxaan dareemayna in ilhan ay ma taqaan arrimaha iyaga inay ku soo xad gudbeysay ida lafteeda uma rafiicno waxa fiican qofka marka uu xil taga u hayo in qofkaasi uu ka taxadaro waxyaabaha dhaqankiisa diintiisa dhibaato ku keenayo inuu iska ilaaliyo hadalhayntan farada badan ee shirkareynta muqaalada la shirkareynay maanta waxa keenay waxa weeye waa xilka aad haysaa weey naceeb adigu naceeb yahay laakiinse waa in markasta aad ka taxadirtaa qof kasta oo xil hayo wixii diintiisa dhaqankiisa dhibaato u keenayo waa inuu ka taxadaraa ilhan dhowr marba hadda ma taqaanayaa intaas oo gaf yaa ma taqaanayaa laga hayaa ko waa in sayga ay wada joogeen ay ma taqaan markii sanadka ay gashay iska ciiris idoo xabay in ay ku sii gacan adeegto dhimma walaa ma taqaan meesha waxa la dhamaaday calafki isagana uu sheegay si sharaf u hadlay ka hadlimayna taas maanta laba waxay ahayd in ma taqaan ay gayga ay taagartay khald bay ahayd islaam ba ahayd muslim ba ahayd soomaali ba ahayd dhaqankeenii soomaalida kaasay kuma jiro saddex waa mid ka dhama taqaan ayga maanta aad wadato intaasi oo dhan waa khald inaad dar waxaan ku dhireen qof madaxa oo aan jecelnahay madaxana aan ku wada naatahay qof hormoodno aad tahay iska taxadar taa wadayaal intaan barnaamijkan kan xukumeyno nabadgelyo.